horta caawa madashan waa madal maaragtay lagu difaacayo wadda soomaaliyeed gaar ahaan badda gobolka hawdan maadaama maanta aad arkaysaan in laynu soo hunguriyey maalbaddeenii iyo dhulkeennii aad arkaysaa in maaragtay dad kale ay soo hunguriyeen waxa soomaali ka dhexeeya gooni ku taala laakiin soomaali dhexeeda soomaali marka bannaanka looga yimaado waa inay meel ka soo wadajaysa waxaana run ahaantii aan wax la qaadan kara ahayn in maanta annagoo nool degaankii weliba khaasatan annagu aan ka soo jeedno uu gacanteenna ka baxo haddii uu gacanteenna ka baxo meeshaan keliya ta gacanteenna kama baxayso soomaali oo dhan baa gacanteedadhulkoo gacantoodu ka baxay marka waxaa loo baahan yahay in loo istaago lana difaaco qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey aad iyo aad barnaamijkaadu qurux badan meel aad u qurux badan baynu gujiyey ka soo qayb galnay waxaan rajaynaynaa de barnaamijkana dadkii munaasibka ahaa ay noo sheegi doonaa insha allahu tacaala laakiin waxaan rajaynaa wax khayr badan inuu soo baxo mataqaanaa etoobiya inay badaa qaadatay inuu gudubay inshaallah waa barnaamij qiimalade oon muddoba sugaynay looga soo horjeedo xaaladaha badda dhulkeena la xaraasho insha allah wax weyn baana ku sugaynaa walaayagana hadii guddigii soo qabanqaabisay waxay noo sheegayaan barnaamijka caawa bal wax nooga taabta iyo xamaasada ka jirta caawa halkan waa isgaaritaana ku soco ku soco waxa weeyaan bismillaahiraxmaaniraxiim ujeedada ugu weyn waxaa leeyahay marka meeshan la isugu yimiday in la tuso bulshada soomaaliyeed in aanay wanaagsanayn in dhulkayga ay axmaara timaado in aanay wanaagsanayn in dhulkayga oroma timaado in aanay wanaagsanayn inay baddayada axmaara timaado ujeedada ugu weyn waa taa markaa dadku ma doonayaan inay arkaan arrintaa dadkaa xeebaha degan ee maxaa dhahdaa dhulkaa degani dadka oo ku jilcisan meesha hadday axmaara timaadana waxa weeyaan xaalad adag bay gelayaan warta maanta ku jira kusii xido marka ma qurux badna inay yimaadaan dhulkayga axmaaro mana wanaagsana inay maxaa dhahdaayey arrintaas taasna waa isanaga waan ka soo jeeday heshiisyada noocaasa ee ay dadku galaanna madaxda ay galaanna ma qurux badna mana yeelay asalaamu calaykum waraxmatullahi aad baa masuulka aad baad ii salaamaya bal ka warama caawa xabladda halka ka jirta bal waxay nooga taabta muhiimadda u timaadeen halkan iyo ujeeddada maxay tahay awdalsteed maaha asalaamu calaykum xafladda caawan ka hadleynaa wax ma nooga taaban kartaa xafladda caawa waxay ku saabsan tahay iyo barnaamijka saa u aragtid adigu taageerada awdal stead iyo camera shy saaxiibkii halkan taagan ka waran caawa xaflada iyo barnaamij ku saabsan tahay waxaa ka dhacaya halkan tii ugu weyneyd waa soo joogsaa u garteen waxaa ugu dhacaysa tii weyneyd dhammaankeeda bulshoo dhanbaa isku yimid midnimaa timiday aad bay u shidan tahay waxaan aad idinka rajaynayaa dhammaantii inaad hambalyaysaan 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 aad baan usalaamaysaa adigaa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 
awal isku yimid bal inoogu hore barnaamijka awalka ka dhici doona iyo jeedadiisa iyo walis
ما تجيرو ما